على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميديا دماء والسلام منتين وحن مانتي دين كوية رشد كان جرائد وحن ربا إنان أشيغو ما دام هول مهم إنو تالو فلدي بارمان كان أفرمي arin aan ku tala galan aan ku tala gelin ay dhaxda naga soo gashay waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow meel kasta ay joogan inay sida ugu dhaqsahale ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxi uu lahaa aniga oo ah kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiyaha kuxigeenka koowaad waxaan rabaa sida ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan waxaa kaloon si guud xildhibaanada ugu baaqayaa xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan shaqadoodana ay u gutaan sidii xeerosaadka uu qabo iyo dastuurkaba iyadoo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay hebel aan necbahay midna aan la dhahaynin ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka ayagoo ka mas-uul ah ka wakiil ah golaha shacabka sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan aynu u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sida ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday si ay u gutaan waajibaadka dastuurka waana mahadsantiin